maxaa rahim ujeedo soo jeedin mooshin oo la xiriirta in golaha go'aan ka gaaro soo celinta mas'uuliyiinta golaha si xeerka waafaqsan u diiday ee aan buuxin shuruudaha xeerka tilmaamay. Annagoo ka duuleyna xaqa mudanayaashu u leeyihiin inay soo gudbiyaan mooshin ee ku tilmaaman qodobka 24-aad firqadiisa koowaad ee xeerosaadka, sidoo kale qodobka 34-aad ee xarafka sha ee xeerosaadku oo jideeyey in mudanayaasha soo jeedinta ka keeni karaan hannaanka xilgudashada ee golaha. Haddaba annaga oo maanka ku hayna qodobka 37-aad ee xarafka ta ee xeerosaadka, waxaanu halkan ku soo gudbinaynaa mooshin dabcigiisu waafaqsan yahay qodobka 34-aad firqadii 3-aad ee xarafka ra iyo sha, oo ah in golaha go'aan ka qaato soo celinta mas-uuliyiinta golaha hore u diiday si xeerka waafaqsan. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa in golaha go'aan ka gaaro inaan hay'adda ay khusayso soo celin karin mas-uul xeerku waajibiyey in golaha ansixiyo, isla markaana mar hore golaha cod xeerka waafaqsan ku diiday maadaama aanay buuxin shuruudihii xeerku dhigayey. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxa ay soo jeedeen in xeer laga sameeyo oo qaraar laga qaato xeer golaha cidda samaysana waa golaha golahu xeer uu samayn karaa, habdhaqan uu ku dhaqmo golahu uu samayn karaa. Waxaa laga hadlay mooshin laguma diidi kara, laakiin waxaa la samayn karaa qaraar ama resolution buu golahu soo saari karaa, xaqna wuu u leeyahay, shuruucda dalkuna way ogolaanaysaa haddii uu waafaqo xeerka. Hadduu waafiqi waayo halkiisuu ku baabaaya. Rag waaweyn oo odayaala baa tiin inuu dhulku iska hadlo oo mikrofoonka iska furta waa anshaxumo. Fadlan inaga ilaaliya, waxaan dhaqankeenna ka mid ahay qof walba qofkii hadal doonaya gacantaa taagay, qof kale ma hadli karo gacanta aan taagay. Marka taasi waa saas, ha soo akrino xeerka anshaxa, mudanayaashu ha soo akriyeen. Haddii ilaahay idmo, berrito inagu ka dheregnay xeerka waynu akriyeynaa. Wixii dood ama commentis aad soo geliseen isla berritabaa xeerka insha allahu tacaala, iyo talabixinta sharci ee mooshinka labadu wayna horimarayaan. Waxaa kaloo berri laynaga hor akhriyi doonaa xeerkii caymiska oo ay soo dhameeyeen guddigii, baa berrito isagana inoo diyaara. Marka insha allah berrito goorare ha la yimaado maantana golu saas inagu xaliyo maanta. Dahab Shield.
oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed